مركع الداي الويا كانوا دكت دكت ملك عبدت كأدب اللعنة حقنا ماي أنت بدنا وعلى صحفة هلب كيسي وعلى خلاجنا دلال كان أفريقيا كينيا وموزمبيق يدل كسلوت الله درا سببته أي تليانجو أنا سوق للمركع وكنتم بس كونفتو سومالي حواي ولا لا دغاله كان وا غوري او غوري دغمدا ماركا لاغا ديساي افما دوند وحاوي ما انا خبيل وحجره وخاصه انا بنادريغا وحان جوغا اسد حاجيو جناسيغيسا وحاجه نو كغناسن جيري خملا محويان فول حلبو كوستا روتيدان وحان جوغنا مساجك غوريان ماركا لاغا ديساي وحا ارتن كليات حلوه كسمايو ما مقشاي حلوه ماركا وكد وته حلوه كسمايو انت جامنا بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسروا جنك قدسان وحن شوقة مركة عدي وحيلة شوقة عمر أوسكار ويقو عاوني وموقال كان عمر كسروا جنك قدسان وكده باي قدسان أذن ولادكي وكسروا مركة عدي من العاء أسمان نكي موذ منافق وان سيرت منافق من حواي أدي ومقال بلشي ذي إداد كيدر وذها بأيين هذا مقدشة كسر وحمان موذي كرين مايا ولازم نائم هذا أوكو باشاشا مايك دسمعنا قدم بيوم حواي ومن شبيده وانا برتمها مقال حبيبتك دقمها مركا. وين؟ وحنا قدام بيا حد حافظها حاجة كسر دم بيا حلويا قنا حافظها. سرايتها. وحنا وين حافظها وقديم سن مقالها ده مركا عدي ماها صراحة حلو بحي حلو طبقة حاجة سر. ومعنى صراحة حلو بحي ومركو وجرس مقال حبيبتك لقيت يسوي بور سر أو كله. حافظ محاان كنت هاي أف أغنية وحكت على مركة أولا روصرها أفك محاوال أفك هو ما دونت أف ما دونت لده أف ما دونت لده أف ما دونت هاي رئيسي وحيسي سانو قرتو أنا مارتي هدا وح روغنا عمل ما له سرها روغنا سرها روغنا وحالها مارتي سرها نجوغنا مارتي هدا نوحدون أنا كبحني مل أو ديت أو سرها كبحسيني ومزاد تقوق تسيه أنا مرت وحارنا أنا كبحنا ملك الأنسية أنه زاد الله وتقوى. أوكي هذا أنا ما أنتوا حدونا هنا بدأ هذا وضبشته. آه واحد دونا عدرت إنه أو ماله أنقمي مايدة إنه أو أنجلي كدي من ماله ضبشتي أنقباش عليه. أف ما دونت وحوي معنا خبيل وحجرة وخاصة أنا جيب بنادريقة. ما دونت مال شيخ سيل إيه بقصد هذا خاصة سريش بشان كيالو شم بقول سنة لح بقول سنة تلو بقول سنة لسنجي. أوكي أف ما دونت أف محاطر يا ما أف كلا وش بعمل سو كل دوين. هذا كل دوين. هذا أف كيان وهذا ليه. سكورن محل رأف كنا. سكورن سئتة. سئتة. سئتة سئتة سئتة. سئتة. هاي محارتة ما دونت. ما دونت. ما دونت. إنتي سقطه إنتي وسقطها. أوكي ما قصرتها. ما خسنا جرتة. ما خسنا جرتي ما غجرتها ما خسنا جرتي اوكي بش دوني ما كسرتها بش دوني واحد دون ميا بش دوني بيان روا عبو بش وبيها اه بش دوني شاهد دوني شاهي انا وحي وحيروا اوكي دوني لو قدم ما يدونت حق سكت ما دمي اه ما حتصير المحله ات ما سنتي معنا احسنت عربي لو قد وحي انت سلوقت كيمادته تليان حتى سو قلته مال سو قلته ميال دها وحو بته ما لو درا ميا جرتها مركه مدته مرتي سو لوقت سو مري حتى سو قدني اوكي اف ما دونت بدني والبدني واليريميو والكويميو اوكي عنا عنا يا محته عنت العنيه هد رشينا عني اوكي رشينا عني رشينا عني وحو عني نه اكو شفتها قبل لازم يلا قدروا يا لازم يلا قدروا ولا القدره واحد شقنا دكدي المركه لهد لكن دكدن وين بربرتي وهاك سجلها شيء ذا واحد بربر حوق لا يا ها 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 ها
marka aday lagu yaqaano dekad dekad male wa arkasan dekadan hallo sameeyaan taaganay si dadka ka faa'iideystaan saa magaalooyinka kala xeebaha dekadi leeyeen hallo dhis marka okay dekadan goor ma la dhisay degdani horta markii la aas aasay magaalada marka la soo degay oo boqortooyadii hore ee halkaas ay ka dhistay dadku muqaalkoodba ay arkeen waxaa jirtay degdan muku oolin markay badatay ganacsatada oo dibadaha ka iimaanaaya markay bateen baahi loo qabo darteeda ayaa loo sameeyay xagan waxa mar jiray baabuura miya baabuur mar jiray kor baabuurta xagga sax soo baxayeen ala tul mesh markabka uu aadayeen markabka markuu imaado is markii baabuurkii la wararaa markaa ma jirin in oo alaaba halkan la dhigo meshin jirin ala tul markabka wixii laga soo dejiyay baabuurku ku dhici jiray baabuurka ala tul oo bixi jiray meshii loo talgalay oo aad jiray asagoo isticmaalaya hadda waa 30 sano wax ka badan lama dhisin ama dib u habeyn lama sameeyin may okay badiyay 30 sano ka badiyay waa badiyay 30 sano dikkadan lama taabanay ilaa xal waxa u baahan yahay oo kaliya materialkii hore oo saarnay qarkood taa macnaa dadka qaateen walaal iyo in kor gabaarida ee ku imaan karaan in oo markaas qalabkii lagu talgalay in markaas ay tiro ma baahan wax u baahan mid cusub loo dhiso oo si marka waxaad qof kun wax ka badan ayaa degan agagaarka dadka xisaabino biyaran nus milyan ayaa degan ma ka faa'iideystaan dekada magaalada marka waxay caan ku tahay malaaga macnaha malaaga aad jecel yihiin dadka bulshada ku nool marka hilibka geela iyo malaaga zaad cunaan marka maalintii dhan waxaa la qalaa laba geel had magaalada laba geel markii la qalaa malaagaan markii soo baxo dadka hilibka saas ma cunaan malaagaana ku badan yihiin macnaha malaaga jecel yihiin waa dhinaga macnaha meeshii tuman bariis ka cun lahayd turuuc bariis waa cunaysaa markii malaaga ku cuntid dadka hadka geelka qalaa markii malaagaan waa soo bax dhibay ku qabaan macnaha hilibkii ku baaraya dadkii malaagay ku wajeysanayaan dadkii hubigood malaaga waay ma kastay hilibka saas muu jecla markii kaluunka soo baxa dadka yara marka kaluunka zaad u jecliyiin ay xiseeyaan macnaha doontaa tumada malaaga wadaa marka malaayada la soo saarana eegna qiimaha malaayga siisanaya asoo la siisanaa 75 cent ilaa iyo $1 bas kiiladii okay hadda malaa $100 ka badayay hadda kiilada markay u yartaa $5 waa hadda meeqa kiilaa falasa intaan 25 ilaa 72 kiilo wuxuu dhaw kanoo libax badeed soma kanoo libax badeed buu ahaa waa kale libaxyada isku hal ma midna waa kan midna waa kan marata way kala khaalsiin kan iyo kaas hadda kaas hilibkiis waxa uu matar baalka waxa laga daninaa dhagaha laga daninaa oo xogaa sugunta oo gelay kana dhagihiisa barimo waaye midka ugu fiicnaayo kamid yahay adi markuu saan ooyaa ilaa iyo $95 ilaa $100 waa gaarayaan laakiin midkaas hadduu bato $20 ilaa $15 uu dhexeynaa libaxbadeedka aad baa loo cunaa xagan may inta badan waa la saafa hilibkiisii waa la qalajinaa dalalkan afrikada kenya iyo mozambique iyo dhulkaasaa loo diraa
tunada dadka ku badan kaas tunada lagu badan tunada inta lagu isticmaalo wax la qaadan ma aha hadaan rabtiin magaalada marka cadeey tamaadin waxa la soo xiri kartaa rasmi tv number code hoos ayaa ka heli doonta iyaga ugu caawiya muqaalkan aad u qurux badan leh soo number ka halka description sidoo kale comment ka koobad aan ku posto kale doona kan waa guriga ugu horeeyay degmada marka laga dhisay taariikhidan waxa dhisay qortoydii hore oo u badnaayeen gaambeedla iyo ajuuranka okay iyo sida dadka u yaqaana cadcadka okay aad dhisteen wagaas waxaan u dhisteen waxa waaye waxaan waxa markaasii inta meeshan degad amalay ah jirtay wagaas waxa markaasii transportka in iyo out loogu dhufi jiray wadamada markaasii wax ah waxa imaajireen xitaa iraaniinta imaajireen ana hindiyalka imaajireen pakistaaniinta somaliinta kulwa imaajireen waa gartay yani marka xad meel muhiim waa meel muhiim ganacsiga halka ganacsiga soo ahay dadana guriga waxa guriga goor ayaa la dhisay guriga la dhisay waa guriga ugu horeeyay ee dadka ajaanibta markay imaadaan ee markaas ay deegan oo dul saaray jamal miya dhala jambala mina jambala hadda waxa la buur buur waa oo badda kasoo baxda waa aad qof ataago iska xili karaa iska xili karaa ha meel difaacna way ajir dadkii horena gadaasheeda wayan ha degadaasna gadaa laga dhisay waa ma haddii ila haddana waxa loo dhisay ee horta gurigan wuxuu dhisin yahay 900 sano ka badan uu dhisay ee waa dareem kartaa guri markuu ku yaalo bad oo haddana gacan lagu heerin waa burbur ku imaan karo laakiin waa guriyaasha ugu horeeyay ee degmada marka laga dhisaa waliba badda korkeeda laga dhisay inta waa meeshan waa meesha oo hadda oo furan la galay sababta maxaa biyaha dumiyaa meesha meeshaan hadii biya soo bixsmaan jambishaan oo dhan macnaha biyaha qarinaay ilaa ay badda halaanay soo galay meeshaan wadadeed oo badda okay ilaa badda badda halaanay soo gaaray gurigii ugu horreeyay marka oo marka laga dhisaa waa dareem kartaa imisa qol kow laba inta waxaa saaray kuley daaqad ilbaabka xag waa ujeedaa waa ilbaabadii hore iyo xaggaas iyo xaggaas iyo xaggaas waana laba dabaq waana laba dabaq waa gartay mafahantay marka waa dareem kartaa dhagaxaanta inaysan hadda macnaha magaalkataa uusan oolin dhagaxaanta hadda uulisay magaalkataa ma miyaa dadka u sheegaynaa guriga gooya marka dibaa loo dayactiraa loo sameeyaa sida museum u noqdo waxaan joogaa meel ka mid a ugu caansan ee xalwada marka xalwa bayr maxamed jumaar kasoo dhawo jaranka geedi sahan xalwada maxay ka duwan tahay xalwadaha kale soomaaliya xalwadaha kale soomaaliya waxay ku duwan tahay anaga horta xalwadeen boqolkii boqol waa suug suug waayo haddana waxaa kasii daran suug xawlada xoogaha xawladu waxaan warantii dadku waxaan sii karnaa ilaa 7 days hadday meel taal inaysan isbedelaynin sma bedeli karta sma bedelaysid maasha allah kalarkeeda ilaa 0 mil kasta u qaadan kartaa waxaan arkaa waxyaaba dheeraada loos زبيب سسن سسن هذا تجاوبني انا حلوه كسماي وانت جافيه بسم الله كانوا تجاوبني والله معاهم رقاق كليل موي هذا صوت هارتم يا هذا صوت هارتم بكا هذا ناو كتال والله هو بيرفكت بس كميت بتيدين ام وادعه حلوه كسماي تتكم اوغا صراحه اني واجع على ما انا عادي ما بقولكي بقول وانا سوق وانا سوق كل يوم سوق سوق قف والبط دوق بوليه يعني واحد شعله هاي زبيبك قدرتين سنسينتا يلوسكا حلوة ذاك اسمها يحكي كده وانت هاي وصافي ونظيف وصح لكن قف والبط دوق بوليه واحد شوقة أسد حاجيو جناسي جيسا وحاجة نوكل جناسن ترى حاجيو بوكشوب مهد wuxuu ganacsi jiray horta wuxuu ahaa nin sibiraanta qaada sidoo kale wuxuu markaasi hagaajin jiray buwaagta ardayda ka halawda uu hagaajin jiray sibirna testerna uu qaadi jiray marmarna sibir oo fashion actionka dadna uu qaadi jiray asad xaaji xaggana kaa soo salaamayna magaalada ku dhalatay ee ku barbaartay intaana maaliisa tegin iyo ganacsiga ku lahayd asalaamu calaykum from marka cadday
waxaan joognaa masaajidka gooriya marka laga dhisay magaciisa waxa la dhaa jaamacul qadiimalla waxaan maqlay boqortooyada ayaa dhistay boqortooyada dhistay walaal boqortooyadii hore ee markaasi oo degmada ka tilin jirtay oo gaameed boqortooyadii gaameed leh nagal gudaha ahay sogar waaq masaajidku dhis horta meeshan bidaa meeshaas wixii aad jirtay albaab oo dadka hore kusoo gali jireen meela badda albaabka lagu aado meeshana ahayd dhankaasdan way xirnaa jirtay halkan wada lay soo galay marka dadkii buuqi wax markuu dhacay iyo gumeystii iyo wixii markay imaadeen talyaaniga meesha magaalada ee magaalada baba ay ka dhigan markaas ma ayga xireen ayga xireen kadib markuu wadadaana la furay marka dhankan horta waa guri waldegeen na sida hadda taariikhdan ay dadka degan waa dadkii ka soo farcameen boqortooyadii gaameed leh dad dheer gaameed la degan boqoriga dhiga talkaygu dara talkaygu dara marka dhinacan waa masaajid dhinacan masaajid dhinaca dhankan waa guri dhankan waa masaajid marka hadda masaajidka gelinaa marka masaajidkan cilmu leeyahay marka horta masaajidkan cilmu leeyahay masjidkan cilmu leeyahay cilmkiisa waa cajiib waxaan ku dhehay malaa kuu kale ceelal kale uu ku dubayan oo kud xitaa micnaha qulteynka uga isqaadanaya way ku duwan tahay iyo musqulaha waa sida hadda kuu sheegay way ku duwan tahay kanceelki kan ceel ma ahan ashuun alla ashuun ceelka ma ceelka waa kanaa ceelka kan waa xoreey ceelka waa kanaa kana maxaa waay kana waa meeshii oo qulteynka oo biyaha dadka ugu isqaadanayan okay aagada ma soo qaadanaysaa tusaale aagtaana soo qaadanaysaa biyaha wakas inta ku weysaysanay marka halkaana ku weysanaysaa xagan ayaa ku weysaysanaysaa okay maasha Allah marka ceelka waa kana inta meeshan lida halkan biyaha ceelka dirim ebed macnaha wuxuu lahay xariga xariga okay xariga xariga waa kana okay hoos ay laga qod jiray macnaha sana wal soo jiiday okay hadda waa البحني مال قاري ديني مال قلي بس ديني مدي بحس مسا بيه حد كان وبوحة كان مركوب بوحة بيه هاني وحكي لي أنت مسخولها بيه وجرنا إنه وبحسين يعني ماشي أنا ماشي أو مسخولها الب قبل الباب كان مقوي هالجرين مركا وحا دتك وحيد هالجرين سامف وجرة أهم أهم ما مرك أهم أهم منا ملوك جرة ها ملوك جرة الباب كان ماشي مقولين لكن عسريا هذا مركي لجاري الباب لو سمي يا وحو سوني الى مسقله يا الى مسقله شنو نسبوحنا بيا ساسا لو بوحنا فكرت ان وناك ستا هاي قصبت مالا قفك كارن دور سنة سوليقو حاجة ماهي سوليقي حاجة نو عقد دقنية حاجة دي سوقبان حاجة سوقب سنة اوكي فكرت وخباس رو وخباس نا وخباس كري وخباس كري بيا بضان ما شاء الله بيا بضان الى انا ولي ما نعرق مساجد مسقل شيء يعني بيها مرة سوى الدار يعني كوكو بيسن كرتي صح واحد شرط هذا قصبت كان او تنبضي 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 دك اللي كوكو بيستا حاجة هذا باي كان ولد اخن قسمي زبدلي اوكي اسمي استا هذا دريم قرتا اسوقو بدو كويالو اسمي سويل مزبابين خابك كل مساجد كل وقدوين خابك اسمسين سقف كان دريم قرتا سقف كل واي ها مركا واحد دريم قرتا انت شوف ولي داخداني waa taaqadii hore ee xilligii casriga ahaa ee boqortooyada isticmaal jireen waxay ka muuqato in daaqad ay hoos u gashay ciida ciida waa meesha oo qofka imaamka ah ee markaas salaada khudbada ku soo jeediyo sidoo kale qaabku u sameysan yahay waa qaab boqortooyadii hore ana saan loo kor jiray markuu nasanaa ulu wada jiray oo si boqortooyada ama si boqortooyada oo kale ma garta waa u jeeda ana gadiisa alwaxyadiisa galwaasidiisa mashallah wax malee bedelin masaajka inta ku badan la bedelin dayactir yar la lagu sameeyay dayactir bis oo brush waxaad tijaabin doonaa cuntada ugu caansan ee magaalada marka oo kham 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 rab loo yaqaan kham rama kham ram misarab خام رام رام لا لا الجنة مقايدة شو كده مقايد مقايدان هرتا أبل ليجي لكن هذا يريسوا الله مقايدان ومقايد تاريخ كله دقمة المركة ما قصبة بسنتة بحيث سنتة سعر لا تنصر إلى زيد لا تنصر ويا أنتوا يمكن تجاوينا نمرية أهي خام لا محويا فول حلبة كوستا روتيدان كباب كا يكان يكان هذا مقايد انت ناس كو مسكايكا مسكايكي انت انا شي اي هل مره صان يا موسكا طبعا موسكا بو سيل ماستر اكاديمي يو يو اس يو بس يو بربر صلاته ها
هذا خارطة وحسن هنا يا محلة موسك ومجبسنا موسك مكتوب نعم كامرا مكتوب كل واسك جبنا وحان ودن ميكس علي ودوي اوكي يعني الروتي ده ساسا لسك جبنا سانا لسك جبنا اوكي ولسك جبنا موفد عما موفد عما ولسك جبنا وحانا ولسك جبنا روتي ده مقاعد تتكون موفد تنانا الله تنانا اوكي موفد مركابي اوكي ما يبغاني كليين يتكوكو سيادرتم ما يدي أساس والتجاوين وانت دينا فول كنت تجاوين يا عبدالله يقاس طبعا وانت عاد تجاويني ساعة انت درقى ما انت درقى وحلقو بحي ملاها انا اكسي عني ساعة مركب انكرا احلقو بحي ملاها لح ساعة تدرى ساعة قاتب مغمان ساعة ساحكا بدا خبرني اسمها بابا شخيني هادو بكرة وحلعوني وحو الاسم وحو ميكس ايوان وانت درسين يا مركب والبدا يا سمبوسك ها وانت درسين يا مركب اوكي كان ابو جديد بركم جديد مركب كان اوكي انا ابو جديد ده مركب ده نو كويلا ها معان انا ولي الصومالي ما نفهم على راك محل لا مشكاك يلا مشكاك ساسا لو شي لا ماشي اون لينكس او غاري و ادوك مركب لك سوغار مركب لك سوغار طلعونا تجاويا ومعايا حاج عبد القادر محن ربنا ان تاريخ التليان وحير ان اوغانو تالدان محن مقلي و تالو مماشن و حاويان تليانيغا ايا دس حواي تالدان تليانيغا ديسي و تاريخ اسغا او حسيسن و تاريخ انغنا حسيسن و تا سوماليا تا سوماليغا ما حواي تا سوماليغا مركان كو شيغو و بيش لا دغالتي بيش بيمال اي ديغانكو مركا ديغنيت ايا غوميسي تاليانيغا وقتيغاس جيري نين مدح اه او سركال اه دمغيي ليراهو موريتسي تالموني ايا انت لو ديلي واغاس نين او بيومال اه ديلي وحان لو ديلي وليبو توري واهلاك كونسيدر بقول سديد بقول اساشاني صدخدي ماركلو ماغادو او دنبسي او غوميستا سو غلاي خليغانو سو غلاي خليغانو سو غلاي ديل كان وي كدنبي ايو سو غلاي marka konfurta somana ka hadno sabtu ay italiyaniga aanay soo galin marka oo ka dambeysay konfurta somaliya maxaa waay wala la dagaalay kun isagaal boqol iyo siddeed ki ay dagaal bilaabeen illa kun isagaal boqol iyo siddeed iyo saddex bisha ugu dambeysa ee dagaal lamayna badal ugu hayo oo kan ninka ugu dambeeyay magacis maxaa ahaa dilay toris iyo talmooni may ki somaliga dilay magacis ka magacis maxsuus waaya waan gaar laakin oral waxaan ku hayaa oo talyaani ku qoran oo cadeey haya inuu dilin nin biyo maala okay oo sugan in ninkaana meeshan lagu dil oo anaga aan ma qorin bo talyaaniga ba qorin waaga ku tarjumaa darta wa talyaaligu muxuu ku reebay magaalada marka muxuu ku reebay ah gumeesti wallahi gumeestihi talyaaniga horta sidiisaba gumeesti sidiisaba magaalooyinka wax isku reebay jir wa ku reebay inuu taa beeri qaato inu manafaat qaato inu magaalada magartay si markaas asaga asjaciyahan loo xukumo aga waxay keesteen gudoomi oo had magtaas komisaariyal dhijire waxay keesteen sindiko waxa dhijire duq magaalada adigu waa intay rabeen la dagaalameen waxay program ay qabeen bad fushayn danta ay lahaayeen markii koob waxay ahayd inay magaalada markay qabsadaan kadibna ay beeri qabsadaan kanaaliya sameeyeen kanaaliya la sameeyay okay kanaali naftirkiisa markii la sameeyay hab waxa loo sameeyay waqtigaas casrina ma aheen laakin intaas oo kun oo Soomaali ah lagu qoday intaas oo kun Soomaali ku fasha lagu qoday lagu qaday yaa lagu qoday garween iyo yaambo iyo biro yaa lagu qoday marka keligii la qoday dad badan ku dhintay qodobdiis inta lahayd waxa dhacday in qofka markuu damco inuu nasto alwaax musmaar ku dhigan in korka shab lagu siin jiro teetana marka qofka ku kacays ka waa dhimaa marka dad badanaa habar badanaa asaayil loo saaray keliga marka waxa loo bixiyay keli asaayil had magacaas leh keligaas soo taa keli asaayil la yiraahdo waxa loo yiri intaas oo ragga ku dhimata intaas oo habeenan asaayil ku saarato dagaalkan hal beela gashay soomaalida kalam gelin talyaaniga talyaaniga hal beel la dagaalantay gool shaqeeyay laa oo degmada marka abiye marka oo biye maal la dagaalamay id kale lama dagaalamay
cidda dib ku lug ninkan markii la dilay meedkiisa la qaaday ee Italy la geeyay tir warqad ay ku qoran tahay soo naqadkiisa waxa loo guway ugu yaraan waxa la tuuray 120 bambo oo aqalada biima lagu tuuray intaas oo kun qof wada ku dhimatay ala ninkan madaxiis meeshan ku dhintay marka hadda magaalada taariikh ay waa dada u soo dagaalamay dada u dhintay dada u rafaaday kadib talyaaniga markii Soomaali asqabsadeen hadda magaalooyinka caadiga talyaani asqabsatay ka mid ahayd warshado yar yar oo sameeyay wixii markaas gumaysi uu sameyn lahaa ayuu sameeyay warshadii waxaan qabnay hilibka waxaan qabnay warshadii marmalaatiga waxaan qabnay warshadii aqua mineraliga waxaan qabnay warshadii zacatarka waaweyn ee badda wax lagu jiido oo iskuul laas isay waa intaas waa dekeda la sameeyay oo macmil ah oo inta ku taal Talyaaniga sameeyay wadadan dheer oo ka baxaysa dekeda ilaa ishaan buu tagayso oo laamiga Talyaaniga sameeyay markada hadda iyo markadii Talyaaniga iyo markadii ka horeysay bal saddexda farqi maxay ku kala jiraan saddexda farqi aan ku kala sheegaa marka markadii Talyaaniga waxay ahayd magaalo dekeed magaalo warshado leh magaalo hab dhismadeeda shaqaaluhu meel ay ka shaqeystaan leh Talyaanigu markii isbaxay dowladda Soomaaliya waa qabatay lixdan ilaa iyo dowladdii kacaanka laga gaarayn ma badneen wax yar ay ahayd marka waa dhisneyd annaga waxna xulfiyey eena kala qaaday ee warshadayna qaaday warshada hilibkayna waxaa loo qaaday iyadoo dhan aan telefoonjiya Ismaaciil geeyay dowladda kacaankana qaaday warshada hilibka oo shaqeeyaysa xagana koras ismaa ha waa la qaaday Ismaaciil geeyay dhisan ee 500 dii maalintii lagu qalaayay magaalo waxaa la arkay in hilbeeda la naadi magaalada dhexdood bar lagu mashuuqo gasac mugta lafana gasac lagu mashuuqo madax imalaani caluurin gasac ba meel lagu mashuuqo Soomaalida la siin jiray shaqaalaha ka mid ah dowladdii kacaanka dhalatay burbur oo nabadeed aan aragno burbur oo nabadeed joo malis dili jirin laakiin waxaa nagala qaaday warshadii oo hilibka waxaa loo qaaday Kismaayo waxaa nagala qaaday dekeda waxaa loo qaaday Kismaayo waxaa nagala qaaday xoogga korontada matoorkii nagala qaaday magaalada Tokay nal u daarin jirtay oo nin walba gurigiisa iska daarin jiray waxaa shaqadii hay-adaha marka laga raray oo la wada geeyay gabagood Shalambood beer marka subaxdii baawaray wada raacaan gabagood waxay aadeen Shalambood iyo beeraha marka dowladdii kacaanka dowlad nabadeedna waa ahayd laakiin dowlad annagana burbursay burbur qabow oo siyaasadeed ayaa magaaladan loo burburiyey horta laakiin nabadgelyan qabna burbur nabadgelyan kacaankii baxay waxaan loo yimid burbur oo dil qabta hadday maxaan qabnay burbur nabadeed oo nabadeedan qabnay siyaasad ahaan wixii shaqo ahayd iyo wixii barnaamij nololeeda naga qaaday annagoo meesha marayna ayaa waxaa noo yimid dowladdii burburto kacaanka waxaa noo yimideen dowladda hadda dowlad la'aanan gashay dowlad la'aantii waxaa noo yimid burbur oo dil wata burbur oo islaahay in wax la keen iska daa in wax la isku loo sameeyo dhaafe in ni walba gurigiisa wax isku gal cariir marka tan hadda amreen hadda ku timid bulu okay ka hadalno Talyaaniga ka hor maxay ahayd marka Talyaaniga ka hor marka waxay ahayd magaalo Soomaaliyeed iska degan wax problema aan qabin dadkan way isdhexayaan umadan ay adeegayso waa wadan oo aan hadda gumaysi joogin oo dadka Soomaaliyeedna dad Soomaaliyeed oo wad walaaleh wad dhaqmay ahayn wax problema aan qabin dhaqaalaha xukuumadda ahayd beeraha oo beeraha marka waxay leedahay beero marka waxay leedahay deked marka 120 marka waa fadhi jiray waagii oo Talyaaniga 120 markab xamar baawurta laga soo dejiyay marka laga dejiyay wallahi waxaan u maleeyaa dadku waxay saacadan camal badda xeebteeda gaalada maraakiibta magaalada soo digayaan nin walba saacadaas wada saacadaas iska gadaa wax magaalada maqaayadaha ku cuno
هذا وما قال كل جيد وحي هاد مقرتي ونحريس بدنه وقنا حسي جيد السعودي هذانا مقرده حفلة صح وقاير حلو هرا الحراضة مقرده وياراتي دتكوي مقرده كلا وشقت لها الغحين قار كود مقرده كلا شق وهذين قار كود باب الغحين موجودان هذا هو مقرده إنك سو معلم ما أنت سئتها كميتها أيضا معلم سو معلم أي قبان محلة الناس جالية دتك سو ماذا ريماركوتكا إذا بدك نور معلة الناس دتك ريماركوتكا عن الطريقة نيو البجاليد هرت مقاليز سو ميسل أنا مقالة إن حل أن سميسن كرينا جرتي ده قال اسمع قالت هنا هيس ده مقالة حبض الاسكتوري أفوح وسمين كرت ميسن جرتي ده قال هذا حد كبحن حد يروح يقدم بيا يعني حوجا تماعي أن لينا هاي إن جاليزة هنا أي واحد نوسميان هي نفس كود فرصة أي واحد يسميها هي اللي كران أنا جينا حتى أنا عصي كرنا إيه بل أنا جاب قح أهم محاوح عصينا أنا مقالة عن دتك مقالة قح ما قرت أيان أكو ما ستة هاي عاجي وأنا كم العين يا ورئيسك عيسيس